magaalada Hargeysa waxa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u xidhan Injineer Faisal Cali Waraabe oo in muddo safar shaqo ugu maqnaa dalka Djibouti waxana gigida diyaaradaha magaalada Hargeysa si weyn ugu soo dhaweeyay qaar ka mid ah cuqaasha wax garadka iyo boqorada gobolka Maroodi Jeex iyo qaar ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi ugu horeen waxa munaasabad ballaadhan loo sameeyay soo dhaweynta gudoomiyaha halkaas ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo cuqaasha wax garadka gobolka Maroodi Jeex dhammaantood batil maamay in si kaliya laab ugu soo dhaweynayaan magaalada Hargeysa waxaan ummada Soomaaliland u sheegaynaa xisbiga Uud inaanu shicib lahayn gudoomiye Faisal inuu noqon doono shaqo madaxweyne waxaan qaban doonaa insha Allah oo gudoomiye loo noo qabo isu soo bax weyn oo taageerayaasha xisbiga Uud isugu imanayaan مرحبا بكم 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 sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu cid injineer Faisal Cali Waraabe oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa faafayn dheeraad ka bixiyay ujeedada safarka ugu maqnaa dalka Djibouti isagoo sidoo kale uu soo jeediyay wadamada beesha caalamka in la kala diro aqalka sare ee dawladda federaalk ee Soomaaliya 10 maalmood aan toban ka maamul maalmoodan Soomaaliland ba ku jira waxa weeye waxaanu halkan baynu isku haysanaa gelgel xadiga ma qoran oo reeriyo hadalna ku isku haysanaa Soomaaliyana waxa jira koox yar oo Soomaaliyeed oo doonaysa inay Soomaaliland iyo Soomaaliya bay ay leeyihiin dusha ka saaran waxay sameeyeen waxay sameeyeen wax la yiraahdo guriga sare ayay sameeyeen oo Soomaaliya u sameeyeen ragaasi waxay ku tashadeen in Soomaaliya ay mar dambe dagaal qaado ilaa 1990 Soomaaliya kuma jirin cilmi tasha ma jirta Soomaaliyaad waxa ma ku jirta madasha la sheegayana waxa weeye waa koox yar oo isku reer ah iyo in yar oo ajnabi oo maskaxda ka qaadeen baa way soo burgaran gareeyeen waxaan leenahay guriga ha la baabiyo halaga fakaro ciddii wanaagsan ee soo baxaysana halaga fakaro Injineer Faisal Cali Waraabe sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaaladii maalmihii u dambeeyay ka soconayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Moodooga waxaan leenahay reer mudugna waxaan leenahay reer mudug aanu ogeyn mudug iyo Puntland lama naqaanay reer mudug baa tiine Gaalkacyo Qudus maaha Kashmir maaha say ku sheegeen maaha Qudus maaha waa Gaalkacyo waa la wada leeyahay waa lagu wada dhaqnaa xataa uu kala sameeynina macquul maaha xad baa la sameynayaa waxaan leeyahay waa inaa istaysaa nabadda ka shaqeysa inay waxa tiyaabtigii baa isku tihiin Injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in dhawaan ay qabanayaan shir weyn ee xisbigaasi shirkii uu qabsan doonaa walaalayaal magalahan saaye aan caadi ahayn in kongreskeena uu qabsan doono saddex saa ka bacda kiin da qoraal dhaxan musharaxiinta kusoo saari doona qaban doona ilaa Soomaaliland maanta waxay u baahan tahay nin kursi raba lama rabo wax raba walaalayaal maanta halkan joogna ka sii wanaajinaya yaa ummadda isku keenaya yaa midaynaya horumar keenaya yaa dhalinyarta wax u hayaa weyn Hargeysina way taqaanaa ininkeeda way taqaanaa Soomaaliland way taqaanaa qofku gashaday way taqaanaa buu hoole ogaashi fariisatay baan soo dhoweynaa ee wada hadalka taageertay waxaan soo gudhoweynaynaa guddidii la baxay badbaadada qaatumo iyadu waxa ay iga qaateen nabad qaateen soo dhoweynaa walaal nabad baa socota wanaag baa socda
لكن waxa weeye siyaasi dan la kursi doonaya laakiin amni kale aan lahayn yaanu dadka kala qaybinayaa socdaalkan oo maanta magaalada Hargeysa uu ku yimid gudoomiyaha xisbiga mucaaradka oo xudun jeneer Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay masraxa siyaasadda ee Soomaaliland uu isbeddel weyn ku yimid Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Star TV Hargeysa